gudoomiyaha urur siyaasadeedka shacabka gar yaqaan maxamed maxamuud xaashi timo ay ugu helinayaan gudoomiye ku xigeenka ururkaasi muxtar daahir jibriil iyo masuuliyiin kale ururka ka tirsan ayaa gaaray magaalada boorame ee xarunta gobolka awdal waxaana xaliga ka jireen 7 xafiis oo ururkaasi uu ku yeelan doono magaalada boorame isla markaasina ururkaasi kaga hawlgali doono ugu horeenba waxa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah masuuliyiinta gobolka awdal ee urur siyaasadeedka shacabka iyo taageerayaasha ururkaasi kuwaasi oo si ballaaran ururka u soo dhaweeyay waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen muhiimadda ay xafiisyadan ugu fadhiyaan shaqada urur وكو قبن دونو الله أكبر الله أكبر الله أكبر وفتح النصر إلى هيا ماتا إلى هيا ما هلا إن أكل مياي أورك قال جاي إس بي بي أورك شعب كا إلى هيا إن أكل مياي ما هلا واحد صور دوينا إنا قدومي هيا قدومك حجينك حزب إس بي بي أورك إس بي بي واحد صور دوينا قبل كأفضل واحد لنا يكون صور دوينا قبل كيني waxaan leenahay ku soo dhawaada magaaladiini waxaan leenahay la idin kama le waana ururka kaliya ee maanta gobolkan number 1 ka ah ee u dhashay ee sheegan kara taageerayaasha mugayey miisaanka leh ee urur siyaasadeedka shacabka aad baad u mahadsantihiin sida mugayey miisaanka leh aad ugu soo dhaweeyseen maamulka heer qaran iyo mas'uuliyiinta ururka shacabka ee noo furay xafiisyada aynu ka hawlgali lahayn horta gudoomiye waad aragtaa xafiisyadii waanu qalabaynay maanta waxaad noo furtay waana barbilow maanta waxaanu furaynaa xafiisadii xafiiskii toddobaad ee aanu soo furnay weeyaan waxaan leenahay daba shee awdalow waxay noo ballana oo aynu isku ognahay inaynu u codayno xisbiga ururka shacabka yaynu u codaynaynaa yaynu siinaynaa aska gobolka aqoonta ee gobolka awdal gaar ahaan waxaan ku suganahay boorama waxaan uga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee maanta noo soo dhaweeyeen u noqon maysa markii u dambeysay gobolka marti kuma nihin waa gobolkayagii waan isku soo noqon doonaa marar badan oo aan maanta ahayn maanta siday uu sheegay gudoomiye ku xigeenku iyo xubnaha kale ururkuba waxaanu furnay xafiisadii lagaga hawlgeli lahaa ee loogu shaqaynahaa doorashooyinka arrimaha doorashooyinka ururku leeyahay marar badanna waanu iman doonaa taageerayaashayda waan la kulmi doonaa waxaanay tani noo tahay barbilow ugu dambeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka shacabka mukhtaar daahir jibriil iyo gudoomiyaha urur siyaasadeedka shacabka garyaqaan maxamed maxamuud xaashi timo maanta ururka shacabka waxaa sharaf u ah in taageerayaashoodu ay ka codsadeen inay 4 xaafadood ee magaalada uga furaan xafiisyadii loogu diyaargaroobayay tartanka doorashada 2024 bisha 11-aad qabsoomi doonta ururka shacabku oo nu hadda hortaaganahay xafiiskiisii shacabka ee xarunta dhexe ee gobolka waxaad maanta toddobaad waxaa maanta aad muujisay taageerayaashiisii haddaad tihiin hawlkarnimo daacadnimo xilli adag iyo cadeed kuleel inaad inta xafiisba maanta aad taageerayaasha ku sugnaadaan salaantiinna kuma soo koobi karayo iyo mahadcelintiisa waad mahadsantihiin laakiinse waxaan jecel nahay inaad halkaa ka sii wadaan halganka aynu dalka ugu diyaargaroobayno inaan hoggaankiisa ka mid noqonno dalka waxaad ka warqabtaan in ayna dawakhiyeen siyaasiyiin 200 aan gaadhin oo kolba dhinac noo horyaaca ururka shacabku ma aha mid la garaafooyin ama mid dadka soo dhacay ama ma laha siyaasiyiin dadka soo baabiyey balse waa da'yar doonaysa inay hannaanka geedi socodka hoggaaminta dalka ay wax ka bedelaan ugu horeyn horta waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabka magaalada boorama guud ahaan gaar ahaan xaafadaha shacabka sharka xaafadda siitee xaji sheekh cismaan oo fardaha dhammaan xaafadahaas guud ahaan aan ka furnay xafiisyo gaadhaya 7 xafiis runtii taageerayaasha si fiican oo qurux badan noo soo dhaweeyey way ka muuqataa isbeddelka ay doonayaan shacabka reer awdal ama shacabka reer boorama waxaan ka garanayaa taageerayaasha isa noo soo dhaweeyey inay isbeddel rabaan oo ummadda reer soomaaliland u baahan tahay isbeddel guud ahaan u baahan tahay haddaba ururka shacabku waxaa aasaasay dhallinyaro aan ka mid ahay annagoo ka duuleyna in caqabadahaas shacabka isku soo habsaday la saxo iyo in shacabka looga gurmado qaybaha iyo qabiilka walaalayaal markaynu rabno dowladnimo inama midaynayso reernimadu laakiin waxaan la midaynaya waa qaran
waxaanu rabnaa in la abuuro qaran dhisan iyo ummad fikir iyo hadaf wada leh oo reer Soomaaliland oo horumarkooda iyo danahooda ka shaqeysa. waxaanu rabnaa in ummada waxay haysato loo hagaajiyo wax loogu daro. ما رمنا ينحكى شرمو.